الجدي هسيبان لان عبد الولي الشيخ عبد الله السوفي هي قادشان يقسم هي قار كاملة قليلة ورباهين تبرها برشدة وسيرك وحا وشاقي ان دولد دو اي ديري قلنسو كفايسيك تكنولوجيات دا هي ان لوغا فايدستو دين عوناكسن وسيرك وحا وشاقي ان دولد دو اي دليلة كاكاويسو خرمار كابين على تكنولوجيات دا يسي لوغا فايدستن لها. بسم الله الرحمن الرحيم ما انتو صبتيا بشنايت هاي لبيلاتن وحان هلكن كوكورني dhalinyar qiimo leh oo ah dhalinyarta saameynta ku leh baraha bulshada dadahan aad baan u soo dhaweynaa anagoo ku faraxsan inaan isu nimid wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyada doorkeeda qaadanaysaa dhiirigelinaysana ka faa'iidaysiga tiknoolojiga sidoo kalena door ka qaadanaysaa yareynta dhinacyada aan wanaagsan inay tiknoolojiga wadato waxaan maanta kulannay dhalinyartan reer Soomaaliland qaybo ka mid ah ujeedada kulankan waxa ay wasaaradda iyo dhalinyartu ay isku xaal wareystaan raantina si fiican boo dhacday oon soo dhaweynna sida ka muuqata dhalinyarta reer Soomaaliland ee TikTok iyo qaybaha kale ee barnaamijyada ku jira waa dad dhaqanka iyo diinta u fiican sida ka muuqata waana taa rabnay inaan kor u sii qaadno dhalinyar ahaan kulay wax badan bay ka qaadan karaan xagga wacyigelinta iyo bulshada la gaarsiiyo fariimo dadka qaranka ku jirto maantaba iyaga ka hormood markay noqoto TikTok iyo baraha kale ee bulshada inay wax badan ka qabtaan soo dhawaada lana kale waa xiriir wada socon doona wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu soo dhaweyno waxyaabaha u baahan yihiin waxay wasaaradda awooddeeda ay mar walba kala qabato uguna horeysa in kor loo qaado magaca iyo qiimaha Soomaaliya ku leedahay dunida siiba cyber space ku xidhaala waa dhammaan laga wada shaqeeyo marka ay wasaaraddiini soo dhawaada idinkii inta kale inaga maqan maantaba wada shaqeyn fiican baan idin rajaynayna waxaa kale iyaguna madasha ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada oo uga mahadnaqay martiqaadkan uu sameeyay waa qada sharaf TikTokerkii YouTuberradii jirayaashii qaybo ka mid ah inaga maqan yihiin qada sharaftan qiimaha badan leh inta ugu qiimaha badnee dhalinyaradana maanta kulanki ugu horeeyay wasiirka tiknoolojiyada aan uga mahadcelinayo waftigiisuba ay noo sameeyeen waxaan wasiirka aan ku boogaadinayaa ugana mahadcelinayaa inuu yahay mas-uulkii ugu horeeyay ee reer Soomaaliland ee xasuusta wasiirkii ugu horeeyay ee reer Soomaaliland ee isku xirkeega iyo baahiyaha ayaga inuu ogaado isku dayay waan uga mahadcelinaynaa waxaan kula nagu sii waa maasan tahay waanan ka gudoonay madashan qiimaha leh ee qada sharafta ee adiga iyo waftigaaga iyo xubnahaaguba ee runtii aad noo fidisaan xasuusta aadna xasuustana xalayna alaah ku garab galo ifii aakhiraba annagana insha allah maanta waanu ka duwanaan doonaa waxaan ahayn dhalinyaro markii hore bilaabay iyo bilaabay.